حردبان عبد الرحمن حوق او كميدا قولها وكيلة سوماليلان ايا اوغو باقي حكومة دا ايناي قبطة دورشادة كسو وجهان سيدا اوكالان حردبان كا ايا علامة سؤال ساري انو دالك مامولة مدح وين سيرانيو حردبان كواري محاسي كهالليا ايا شاقاي دولة دني وحين لسويسا دورشادة labada kun iyo 16 ka xamar ka dhacaysa dadkana waxay u cabburnaysa ee u cadaadinaysa in laga ciyaaco wadanka arrinkaasna arrin u suurta gali maayo ma hukoomadu doorashada waxay qabataa doorashada xilligeedu ku dhacda in waxa mandate ku dawladdu waxay haysataa sanadka een 2015 ka bisha lixaad xilabaatankeeda wixii ka dambeeyay dawladdu waa qeyr sharci een hadaanu nahay xilibanada iyo labada muxuu ahaay xisbi mucaaradna go'aan adag baan ka soo saareyna hadii doorasho waqtigeed ku qaban weydo ma jirto wax kordhin la yiraa shuruudaha dastuurku sheegay ee kordhinta banaynay wax alla wax meeshan ka joog aafo baahsan ma jirto abaar baahsan ma jirto nabad bay Soomaaliya ku naaloonaysa sabab alla sabab ay u cuskato kordhini ma jirto waxaan leenahay madaxweynuhuna talada dalka imika waxa weeyaan wuxuun baa loo akhriyaa isagoodagu oo loo qurxiyaaye deodegi ma joogo odegi arimihiisu waynu ognahay oo nin ragina waa ogyahay doqorna loo sheegi maayo halka xaaladiisu marayso in dad kale awooddiisu ku takarfalaan oo maamushaan oo madaxweynihii kolba meeshay doonaan geeyaan oo kala yidhaahdaan sida odada geelihii baay owdaltag kolo laascano ka soo jiire adigoo waxba qabanayn iska soconayow waxa weeye taasi dadka ma kasbanayso mataqaana kalsoonidooda haddii madaxweynuhu sidii hore u cadeeyey ee labada gole qaran uu ka hor cadeeyay ee uu yiri anigu maalin ku darsan maayo madaxweynuhu doorasho uu ogoliyay dadka ku xeeran baan doorasho ogoleen dadka ku xeeran baa taladii ka haysta madaxweynaha taladaha loo daayo madaxweynuhu tartan xalaal aan la gelinaa oo cod ah codbu madaxweynuhu meesha ku yimi xabad kuma qabsan marka waxaan leenahay dawladdu yaanay xukun ku sii dhignaan oo xoog isticmaalina ha timaado sidii lagu doortay baa lagaga ridayaa waana dhab oo waa la ridayaa marka ha xajisto Petri Kosar Mahamud, Star TV, Hargeisa.